hogamiy aha maamulka militariga dalka Myanmar ayaa carabka ku adkeeyay inay balan qaadayaan inay qaban doonaan doorasho kadib afgambigii dalkaasi ka dhacay bishii February. Jarnaalkan ayaa ka hadlay goobay militarigu ugu dabaaldegayeen maalinta ciidanka dalkaasi. Xafladan dabaaldegga ayaa waxay ka dhacday caasimadda dalka Myanmar, waxa intaasi ay ku dareen ficilada lagula kacay dibadbaxyaasha ay yihiin kuwa aan habboonayn. Hase yeeshee, dadka ka soo horjeeda afgambiga oo ku baaqay inay sameeyaan dibadbaxyaal rabshado wata ayay u hanjabeen in gacan birle lagu qaban doono. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.